dhaqdhaqaaqa badbaadada maakhir, maamul cusub oo ku soo kordhaya dowlad goboleedyada ayuu noqonayaa. Magaca gobollada lagu muransan yahay miyuu soo afjari doonaa, mase waa duufaan siyaasadeed oo burburin doonta sheegashada Somaliland iyo Puntland ee gobollada SSC? Si aad wax badan uga ogaato, dhammayso warbixintan, like saar oo ku xirow bogga Maxamed Muuse Tarsan. Mahadsanid. 14 sano kadib, waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqa badbaadada maakhir oo ah dowlad goboleed aan la aqoonsanayn balse la hindisay 2007-dii. Waa aragti iyo mabda' siyaasadeed oo muddo dheer maankooda ka guuxaysay bulshada deggan waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo galbeedka gobolka Bari, waana maamul bahwadaag la ah Khatuma State. Kornel Jibriil Cali Salaad Aadam, madaxweynihii ugu horreeyay ee maakhir, ayaa loo aqoonsan yahay inuu lahaa kabkabka iyo isu keenidda beelaha maamulka oo aan hortii siyaasadda ku midaysnayn. Waxa uu ahaa sarkaal militari oo awood badan oo ciidamada ku soo biiray ka hor xorriyaddii Soomaaliya, balse darajada iyo xilka ayaa u kordhay intii ay jirtay dowladdii militarigu hogaaminayay ee Soomaaliya. Maamulka ayaa fadhiid noqday kadib markii uu xilka ka degay 2009-kii. Xilligaas siyaasiyiinta ku haybta ayaa doonaya inay soo xiraan soodimaha siyaasadeed ee 4 jiho kaga furan gobolka iyo inay noqdaan maamul goboleed aqoonsi ka haysta dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha badbaadinta maakhir oo habeennimadii Isniinta looga dhawaaqay badhan waxaa hormuud u ah siyaasiyiinta iyo dhaqanka gobolka. Shirkan ayaa ku yimid in la laalay axdi qarameedyadii gobolkani uu kaga mid noqday maamulada Somaliland iyo Puntland. Cadaalad darro iyo ku takrifal awoodeed oo ay ka tirsanayaan beerihii siyaasadda ay ku midoobeen ayaa soo dedejisay in laga fursan waayo dhismaha maakhir awood badan oo cagaheeda isku taagta. Siyaasiyiin horay xilal u soo qabtay ayaa sheegay inuusan gobolku u qalmin in kuraastiisa ay gacanta ugu jiraan Muuse Biixi iyo Siciid Deni, taasi oo loo arko inay gorgortanka siyaasadeed ee Soomaaliya wax badan ka goyso. Iyagoo ka hadlayay dhismaha federaalka oo dhigaya inuu maamul noqon karo hal gobol iyo wixii ka badan, ayay sheegeen in sharcigu u ogol yahay inay maamul ka baxaan mid kalena dhistaan. In siyaasad ahaan la raaciyay Puntland iyo in xuquuq ahaan loo qaybiyay labada maamul ayaa u cuntami weyday odayaasha dhaqanka. Wax ka badan 30 sano oo shacabka gobolka Sanaag ruxayeen calamada Somaliland iyo Puntland ma aysan helin adeegyada bulshada iyo horumarka. Heer gobol iyo heer degmo waxaa ka jira maamulo aan wax badan u qaban dadkooda, balse canshuurta gobolka geeya Hargeysa iyo Garoowe, taasi oo aan dib loogu soo celin, waana caqabadaha kallifay dhismaha maamulkan. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo xoogaysta ayaa dhabarjab ku noqon kara maamulada Puntland iyo Somaliland oo gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle awgood dagaallo kharaari u dhex mareen, welina ciidamadoodu ay isku hor fadhiyaan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Aragtidaada ka dhiibo, maxaa kaga baxay?